ريد فدرالك الصومالية ريد الوزارة دولة فدرالك الصومالية قدون كالبضاء أقل هير قرن حلبانا دا يوزيرة دا هير قرن حلبانا دا يوزيرة دا هير فدرال مرت شرف تكاله أو قيمة له أو نلجوكتا انتي أنكت تقين وحنكو سلامي ماموس كودا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaa ayaantan caadan noqotay in shir kasto la isku yimaado lagu bilaabo tacsi iyo daqiiqad loo istaago oo wixii dhacay dib loo fiiriyo hadii aan arintaas intaas isku qancino oo aan intaas ku raali noqono oo aan intaa xil inaan iska dejinay ay nala noqoto waxaan si fiican u baran doonaa istaagidda tacsida iyo daqiiqad aamuska sababta oo ah dhibka noo yaal u malaymaayo inuu tacsi iyo daqiiqad la istaago iyo maalmo la istaago inuu ku xalismaayo waxay u baahan tahay madaxweyne axmed madoobaan waxaan ka qaatay annagoo arrimo kale ka sheekaysanayna qofku inuu howl u taal qabto waxaa ugu horreysa marka hore in xanaaq galo oo weliba hadday dagaal tahay inuu qofku dhirfo kelmaddaasaan ka qaatay inaan dhirifno oon xanaaqno oon tacsida xataa iska dayno oon daqiiqadan aamusna iska dayno ayaa loo baahan yahay sababtoo ah dadka naga soo horjeedaa waxba naga maqarin waxay noo qabaan waa na tuseen waxay haastaanna waa na tuseen waxay nala damacsan yihiinna waa na tuseen taa marka intaas aan uga baxo wax hadda anugu caqli gaar ahoon ku soo zaa'idinaa ma jiro laakiin waxaan rabaa inaan cabbiro inaysan waxba soo zaa'idinayn baroordiiq iyo daqiiqada la aamuso waan ku daraa wax la iska celiyo allah yaxfidak iyadoo taasu jirto ayaa waxaa noo wehliya dhibaatooyin fara badan oo amniga guud ugu horeeyo dhaqaale xumo iyo gaajo jidadkoo kala xiran oo dadku ay maxaabiis ku yihiin guryahoodii iyo mustaqbal xumo iyo niyad xumo dhallinyaradeennu ay ku seexdaan oo midka ugu fiican oo isu arko midka inta gurigii reerkoodu lahaa loo iibiyo naftiisa badda ku biimeeyo waa qofka ugu fiican oo ugu reer fiican oo loogu jecel yahay ayaa saas aaminsan waxaan ka harnay dadka nala mida wax hadda meel noo yaal iyo tala meel noo taal oo aan raalli isaga nahayna iima muuqato waxaan qabaa waxaasoo dhan in looga bixi karo bal horta in la tashado oo talada la mideeyo ha la dagaalo ha laysnaco danuhu ha kala duwanaadaano qofba si arrinta ha u arko laakiin huri mayso in la tashado oo wax meel laysla dhigo waxa kaloo aysan ka maarmin waxaa dhibahoodna hor yaalla in lagu xalliyo shuruucda noo taal oo dastuurka ugu horreeya sababta oo haddii qof walba siday tahay la noqdo waxaa la yidhi dadaal waxaa ugu xun midka xariga kaa gooya adoo dhuuj isle oo aan dadaal waxba la harin haddaad xarigii goyso hadda meesheedii aad ku noqonaysaa marka dadaal badan oo zaa'ida haddaan keensanno laakiin wixii aan isku ogeyn oo aan meel dhigannay aan waafaqsanayn waa dadaal xarig naga gooya ayaan qabaa waxaa kaloo lagama maarmaana awoodda aan leenahay iyo waxaan haysanaa kuma filna waxa na hor yaalla laakiin waa inaan ka bilownaa waxa aan leenahay oo aan haysanno inaan u maamulno sida loo kala daran yahay oo dhibaatooyinku noogu kala daran yihiin iyo si aan raalli isaga wada nahay
لكن هدي وحي ماشى نودرن أن يسله الوينو أو أيده بهد حماتك اللي يسنجر قفل باه عبره هل كإلته هاي إن وحيرون هاي سنة لو استعماله أرنتي نوع نوت هاجنته وحن هري على أرمه ووين وأمني وجو هري أو دستور كنو يال يا شرعية النو يالون دو جنو أو أن سحنو أو أن هجا جنو أي كمتاي أو سيستم كأن دكسنيو فدرال كا إن المحاو هاي وحي على ده هو كجرا كسرنو أو أي وجو دم بيسو أرنت مر والبنو تال أو أه مقام ك قبل كبنادر أما مقالة مقدشو si aan raali isaga nahay in ku xalisano ay ugu dambeeyso arrimaha soo dhanaa nooyaal waxa suna waxay u baahan yihiin in simir qabta oo raali leysaga yahay oo aan qofna si gaar ah isu siin inaan muxuu ahay aan uga tashan shirkaas ayaan ku nimid sidaas aan ku nimid inaan fikradeena iyo niyadeena wanaagsan ku biirino waxaan rajo ka qabaa shakhsiyan in جد في عن لقاضي جد كهذا إرادة لكن ماشان قبل لونه إني ميل ونكسنت هاي أيام قبا وحنا نيت في عن وقعد سنة إنا مدحد إنه إني جد كاس محاو هاي إيشك إن أي نجوه جاميان مر مرة جدال صوف فيريان ودتك هو جامينا يعني إني لص عدان إني كهرين بلنا فيريان سيداسان كو غاري كرنا ميشا آنو سعنو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.